deegaanka Gedeble oo magaalada Hargeysa jihada Waqooyi kaga beegan isla markaasina masaafo ahaan u jira 320 kilometer ayaa waxa maalinimadii shalay ahayd kormeer ku tagay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa wasiirradan soo tusay goobta cusub ee la rajaynayo in mustaqbalka dhow ay biyuhu uga yimaadaan in ka badan 1,500,000 oo qof oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isla markaasina gobogabo ku dhow. Maareeye Maxamed Cali Daarood waxa uu mas-uuliyiintani mid mid u soo tusay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta biyo soo saarka ee Gedeble, isaguna wasiirradan faahfaahin uga bixiyey qaabka ay shaqadu uga socoto goobtani. Wasiirradan iyo mas-uuliyiintani kale ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi oo kala ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland, wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliland, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ee isla markaasina dareensan ahmiyadda ay 1,500,000 ee ku nool magaalada Hargeysa u leedahay in mustaqbalka dhow ay helaan biyo ku filan isla markaasina uga imanaya deegaanka Gedeble ayaa u riyaaqay qaabka ay xarunta biyo soo saarka ee Gedeble oo hadda gabagabo ku dhowaay shaqadu uga socoto. Waxaana ay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood uga mahad celiyeen ahmiyadda uu iska saaray sidii ay shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay mustaqbalka dhow biyo ku filan u heli lahaayeen. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka Telefishan Koon Kaybal.